moogtahay macnaha ay ka dhigan tahay baraha kani ee jirkaada aad ku arkaysid. Waa arrin markii ugu horreysay aad maqlaysid, si fiican u dhagayso si aad uga faa'iidaysatid casharka kan. Calaamadaha barahani haddii aad isku aragtid, dhakhtarka la tasho, iskana gaar intaysan kugu faafin. Mawduucannani wuxuu ku saabsan yahay aqoon kaa qarsoon oo muhiim ah. Baraha kani waxa weeye meelo dhibca dhibca ah oo haragga jirkaada ka soo baxa, midabba kala duwanna yeesha. Laga yaaba ruuxaani markuu dhasho in lagu arko ama lagu arko da'diisa iska daba imaadkeeda waqtiyo kala duwan, jirka ragga iyo kan dumarkaba, iyadoo xajmi iyo qaabab kala duwan leh. Hase ahaatee, inta badan dhibcahan iyo barahani waxay soo muuqdaan 20-ka sane ee da'da qofka ugu horreysa. Dhibcahani baraha waxay ka turjumaan ama ay tilmaamayaan aafo haysata haraggaada oo ku faaftay, laakiin dhibaato sidaa u weyn aan lahayn. Inay jirka sidaa ugu ballaarataa macquula ama inay soo baxdo si weyn loo arko, midabadeedu way kala duwan yihiin. Hadba darajaday marayso ayayna barahani kala noqonayaan. Sababaha keena waxaa ka mid ah baraha kani in dhaxaltooya ay u noqonayso oo qofkani dadkii uu ka soo jeeday ay qabi jireen, ama waxyaalaha keena waxaa ka mid ah qofkani inay dhibayso ama ay mushkilad u geysatay qoraxda kulaylkeeda. Sababahani mararka qaarkood waxay noqdaan kuwo kadis ah oo ruuxii siduu u joogo wuxuu is arkay si kadis ah, wejigiisa oo nabro yeeshay ama barahan yeeshay, jirka sidoo kale gacmaha. Ilmaha markuu dhalanaya waa laga yaabaa in lagu arko arrimahaasi, waxayna noqonaysaa markaasi arrin abuuris ama da'da waqtiga intuu nool yahay qofku ama qorax kulaylka in badan waa ku yimaadaan arrimaha kan. Ama kuwa abuurista, waxaa qofka lagu arkaa markuu dhasho, waana macquul xilligaasi wixii ka dambeeya in barahani ay isku beddelaan unugyo xanuuneed oo khatar ku keeni kara qofkani mustaqbalkiisa, kuwaasoo saameyn kara haragga. Waxayna tilmaameen aqoon-yahanno badan oo cilmi baaris arrinkaasi ku sameeyey, hadduu ilmaha ku dhasho baraha kani, da'diisana ay la socdaan inay isu beddeli karaan unugyo keeni kara kansarka haragga ku dhaca, waa haddii tiradoodu ay badan yihiin. Waxaa jira qodobo qodobadaasoo tilmaamaya waxyaalaha keeni kara baraha kani. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa barahani haddii ay ku bataan ama nabradaani ay ku sii yaallaan inay dareemaan cabsi, ay isleeyihiin caafimaadka halis ayuu ku yahay arrinkani. Inta badan mayse tilmaamin aqoon-yahanadu barahan inay khatar keeni karaan, laakiin markay khatarka keeni karaan waxaa ka mid ah marka sida dabiiciga ay ka baxaan. Tusaale oo kale, jiha ama dhinac ka mid qofka jirkiisa ay barahani ka soo muuqdaan oo dhinaca kale ay ka badan yihiin ama ay ka muuqasho og yihiin. Waxaa macquula qaabka wejiga ay barahani ugu yaallaan qaab ka duwan inay faraha ugu yaallaan, ayagoo midabba kala duwan leh, midabka bunnigaaba ha ugu badnaade. Da'da intuu nool yahay hadday sii hayaan nabarradan ama barahana ayba isu beddelaan ba inta badan nabarra madow, kadibna jirkiisa ay ku sii faafaan. Taas waya midda khatarteeda leh ee qofku la doonayo inuu ka taxadaro naftiisa iyo caafimaadkiisana uu xafido. Waxaa la tilmaamay baraha kani daawo gooniya oo ay u baahan yihiin inaysan jirin, sababtoo ah intooda badan khatar caafimaadka kuma hayaan, hadday u yihiin waya kuwa dhaxal ku yimid. Laakiin si guud ahaan waa arrin aan la jeclayn ee qof bar ama nabar wejigiisa ama jirkiisa ku yaallo ma jeclaysanayo, gaar ahaan nabarradan iyo barahan hadday waaweyn yihiin ama quruxdiisa ay wax u dhimayaan qofka, ama barta hoosteeda ay timo ka soo baxayaan si joogta, ama qofka ay ku hayaan xanuun, ama ay dheecaan hoos ka keenayaan. Hase ahaatee, waxaa jira xaalado gooniya oo ay u baahan yihiin daawo, gaar ahaan marka ay barahani noqdaan kuwo xun oo qofku ka cabsado, waxayna noqonayaan qaabkii dabiiciga kuwa ka baxa oo si toosa oo degdega u kora, midabkuna isbeddelo, hoosna dheecaan u ka keeno ama dhiig yar nabarka kan ama bartaani. Ama qofku markuu timaha jaranayo, in xilli birta timaha lagu jaraya ay saamayso, kadibna ay barihii ama nabaradii dhiigaan, ama markuu shallaysanayo kale. Kuwaasna waxaa ka qayba waxyaalaha loo yaqaano cambaarta, marka kuwaasi waa suulin kartaa adoo la tashanaya ama u tagaya dhakhtarka ku takhasusay haragga qofka insaanka. Markaasi daawooyin la mariya ha ku siiyo ama qalliin baa lagugu sameeya, sababtoo ah mustaqbalka inay arrimahan isku beddelaan baa laga yaabaa nabarro jirkaada ku xoogaystay oo keeni kara qaybo badan oo xanuunka kansarka ka mid ah. Ilaahay baynu ka magangalnay caafimaad darre adduunyo iyo mid aakhire.